wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo xilligan deegaano badan ku dhex maraya beele ka soo kala jeeda qhaatumo iyo somalilan beelaha dhulbahanti iyo habar jeclo oo dagaalkii ugu cuslaa xilligan uu ka dhex qarxay khasaare dhimasho io dhaawac ka dhashay dagaalkan taliyo sare oo somalilan looga dilay dagaalkan gurmadyadii ugu xoogganaa oo labadanac soo kala gaaray iyo ciidamo fara badan oo ku sii qulqulaya xogtii ugu dambeysay dagaalkan iyo xaalka saaka ee deegaanada lagu dagaalamayo ayaan kula wadaagi doonaa daawade intaana gudogelin faahfaahinta fadlo muuqaalka liketabo una sii sheer gareen saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliyay baraha bulshada nagu soo biir daawade haddaytaa markii kuu goreysay aada soo booqatay janalka si aada marweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warara xaqiiqda ku salaysan wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya dagaalkii ugu cuslaa oo xilligan deegaano badan ku dhex maraya beele ka soo kala jeeda maamulada khaatume iyo somalilan ayaa lagu soo waramayaa inuu kusii fidayo deegaano hor leh dagaalkan culus oo ka socda deegaanka lagu magacaabo ee senatarka qurac dhalaan ee degmada daanood ee dowlad deegaanka soomaalida itoobiya ayaa xilligan halkaasi ku dhex maraya beele kasoo kala jeeda maamulada qhaatumo iyo somalilan ama markaasi beelaha lagu kala magacaabo dhulbaahante iyo isaaq ayaa halkaasi kusii xoogeysanaya dagaalkan oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka markaasi lagu magacaaboy qurhac dhallaan iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada daanood ayaa xilligan lagu soo waramayaa inuu deegaano hor leh xilligan kusii fidayo dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamo beeleedyo ka soo kala jeeda gaar ahaan beelaha kale ah habar jeclo iyo sidoo kale beesha dhulbaahanta oo wada dega deegaano badan dagaalkan ayaana xilligan lagu sawaramayaa in dhadhaqaaqyo horleh halkaasi laga dareemayo iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dagaal khasaaro geystay uu ka dhacay deegaankan iyo deegaano kale oo ku hareeraysan wararka ayaa tilmaamaya in beelaha dhulbahante iyo habar jeclo dagaal qaraar uu ku dhex maray deegaankan iyo deegaanada kale dagaalkan oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn markaasi looga soo warinayo in khasaarooyin kala duwan uu labada nacalkaasi ee kusoo kala gaaray dagaalkii ciidamo beeleedyada ee habar jeclo iyo sidoo kale dhulbahante oo inta badan lagu yaqiinay deegaanada xuduudda maamulada katumo iyo somalilan ayaa xilligan ka socda deegaanka markaasi ee qurac dhallaan iyo deegaano kale oo ka mid ah kuwa markaasi hoos yimaada degmada daanood ayaa xilligan lagu soo waramayaa inay yihiin dagaaladii ugu xooganaa ee labada beelood halkaasi ku dhex maraya dagaalka ayaa xilligan noqday mid agag hor leh iyo jiida ay uga furmaan dhanka iyo deegaano ka mida dowla deegaanka soomaalida dagaalka ciidan beeleedyada habar jaclo iyo dhulbahante ayaa ka socda aagga qurac dhallaan iyo deegaanada nawaaxiga ee ku hareeraysan isaga oo saacadihii ugu dambeeyey la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaalkii ugu xooganaa ee labada la dhinac dhimasho iyo dhaawac ayaa jira iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in maxaabiist labada dhinac la kala qabsaday dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac ee dagaalkan ayaana aada u badan aaaraadhimaodhawa ee kadhashay agaalkan ayaa la soo warinayaa inuu ka duwan yahay dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay iyadoo dagaalkan muddo kooban ay markaasi labadinac dad badan uga dhinteen taasi oo muujinaysa awoodda dagaalkan ee halkaasi ka dhacay iyo ciidamada faraha badan ee labada inac ee halkaasi ee ku dagaalamay dagaalka ka socda sanadka qurac dhallaan ee degmada daanood ee dowla degaanka soomaalida etoobiya wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha dagaalkii ka dhacay haddaynu eegno dagaalkan ayaa bilowday kadib markii weerar gaadma ah ay soo qaadeen ciidamo ka mid ahaa sida wararku ay tilmaamayaan kuwa maamulka ee somaliland ka soo jeeda ama beesha habar jeclo ayaa la sheegay inay ku qaadeen deegaankan dagaalka ayaana halkaasi ku sii ballaartay iyadoo goobo badan oo halkaasi ku yaalla markaasi si weyn loogu wada dagaalamay dagaalka ayaana deegaankaasi iyo duleedkiisa waxaa ka dhacay dagaalkii ugu weynaa iyadaoo laga maqlay halkaasi hubka noocyadiisa kala duwan iyo rasaasta xoogan ee halkaasi ka socotay saacado badan sida wararkii ugu dambeeyay halkaasi laga helaya waxay tilmaamayaan in labada dhinac ba uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo soo kala gaaray taasi oo muujinaysa khasaaraha dagaal ee halkaasi ka, ha ka jiraanua xubno ee ku dhow dhow markaasi dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in dhanka iyo maamulka somalilan la xaqiijiyay laba dhimasho ah iyo toddoba dhaawac ah kuwaasi oo dhaawaca qeyb ka mid a la geeyey ballidhiig iyo deegaano kale oo ay degto eh, beesha markaasi ee eh, habar jexlo halka dadka deegaanka isc si kaatuma lagu soo waramayo in dhankooda hal dhimasho iyo laba dhaawac ah oo dagaalkan ee eh, kasoo gaaray waxaana ay xaqiijinayaan dadka deegaankaa in khasaarahu intaasi ka badan karo balse labada dhinac wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in khasaare kala duwan oo dhimasho io dhaawacba uu soo kala gaaray sidoo kale warar ayaa sheegaya inuu jiro maxaabiist labada dhinaca walow aysan weli wararku xaqiijin karin xilli halkaasi weli ay ka taagan tahay xiisada dagaal iyo dhadhaqaaqyada labada dhinac ay halkaasi ka wadaan sidoo kale dhimashada labada qof ee ka soo jeeda dhanka iyo beesha habar jeclo waxa ay tilmaamayaan inuu ku jiro mid ka mid a taliyihii ee hogaaminayay ciidamo beeleedyada dhanka iyo maamulka somalilan waxaana taliyaha sare ee halkaasi ku dhintay uu ka mid ahaa saraakiil sarsare oo si weyn looga yaqiinay dadka deegaankaasi ee ka soo jeeday dhanka iyo markaasi beesha habar jeclo taliyaha ayaa lagu magacaabi jiray cali cabdi qalab oo ahaa nin markaasi si weyn caan uga ahaa isaga ayaa la sheegay inuu hogaaminaya ciidamo beeleedyadii dhanka iyo maamulka somalilan ee weerar dhowr jihaa markii hore soo qaaday balse ku dhintay dagaalka oo muddo saacadaha halkaasi ka socda wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in gurmedyadii ugu xoogganaa ee labada dhinac ay soo kala gaareen halkaasi iyadoo ciidamo fara badan oo labada dhinaca lagu kala arkaya deegaano badan oo ka mid a deegaanada ku teedsan deegaanka qurac dhallaan iyo deegaano kale oo di ka mid ah kuwa hoos yimaada degmada daanood io dowla deegaanka soomaalida wararka ayaa sidoo kale markaasi tilmaamaya in dagaal ama iska horumaad kale uu ka dhacay degaano kale oo markaasi ku teedsan deegaankan ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhintay labo kalena waa ay ku dhaawacmeen saaka ee weerar markaasi ee ama dagaal kooban oo ka dhacay magaalada hayabari kadib markii halkaasi sidoo kale uu dagaal kooban oo isku dhaca uu dhex maray maleeshiya beeleed markaasi ee kasoo kala jeeda degaanadaasi ee halkaasi sida weyn ugu dagaalamayay wararku waxay tilmaamayaan in xiisad kaacsanaana laga dareemaya deegaanadii saacadihii ugu dambeeyey lagu dagaalamay iyadoo dhaqaaqyo aan horay loo arag ay halkaasi ka socdaan iyo gurmadyo xooggan oo labadinaac halkaasi ee soo kala gaarayo sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in dhanka iyo dowla deegaanka ee lagu dagaalamay deegaanadii kala duwanaa xilligan ay sidoo kale loo soo diray ciidamo e fara badan oo nabadgelyada dowla deegaanka lagu magacaabo kuwaasi oo xilligan la filayo inay soo gaaraan si ay u sugaan ammaanka deegaanadii de sida de weyn loogu dagaalamay halkaasi oo khasaare xooggan ulafada dhinac ba ka soo kala gaaray dagaalkan wararku waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida itoobiya mustafa cagjar uu amar deg dega siiyey saraakiisha ciidamada dowla deegaanka si xiisadda dagaal loo qaboojiyay sidoo kalena loo kala dhex lo galo dagaalka xilligan ka dhex qarxay beelaha dhulbaanta iyo sidoo kale habar jeclo ee ka socda deegaano ka mid a dowla deegaanka soomaalida etoobiya xogtii ugu dambaysay ee dagaalkan ayaana ku soo waramaysaa in labada nac xilligan ay weli wadaan abaabulle xoogan iyo sidoo kale hoob urursi iyadoo ciidamo hor leh oo ka mid a labada nac ay soo kala gaarayaan xaalka saaka ee deegaanadaasi ayaana aada u kaxsan iyadoo dadka deegaanada ee ka soo kala jeeda labada beelood ay si weyn xilligan markaasi u qaadayaan tallaabooyin iyo sidoo kale markaasi qorsho ay markaasi kaga fogaan karaan colaadan ka soo cusboonaatay deegaanadan iyo sidoo kale dagaalada xilligan ka socda deegaano badan daawadayaal wixay xog ay ku soo kordhaa dagaalada halkaasi ka soconaya xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda deegaanadaasi أحد كده واندهن تا وركله وربحنا ده حاجة. يعني هل كان كبره الندى غي غد بدى غي غدا كدهم بيسا.